ويليبو waxa aad ugu sii mahad celiha xulki hadda ka heray ciyaaraha koonfur galbeed koonfur galbeed barafagtii ahayd maantay leedaa ku xisaabtamay labadaas xul kulankay dheelayaan aniga hal saac subaxnimo garoonka iska joogay oo ku xisaab koonfur galbeed iyo galmudug waa laba xul oo dadkoodana dad oo yaani nolosha meesha adag may ka soo bilaabeen ma aqaane dad jabiga la socday ahaayeen way dhiri gelihayeen oo maasha Allah boqolkii boqol dad oo waxa waay ku xisaabtamay ahaayeen saaka halkan waxaan imid 8:00 subaxnimo si aan u soo tabiyo ciyaarta xisaha badan ee maanta dhaxmari doonta Jubaland iyo gobolka Banaadir mid ka mid ah ciyaaraha maamul goboleedada runtii waxaan aad uga walwalsanaa xilligan ilaa 12:00 maqrinimo oo ciyaartu ay ku eegtahay sida aan u sii shaqeyn doono energy la'aan laakiin muxiidiin maxamed oo ku magac dheer manooga furud isaga laftigiisu wuxuu u soo kalahay inuu hal abuurkiisa ganacsi uu hirgeliyo dadka sidaydoo kale energy-ga u baahan inuu khudaartan runtii dalka ka soo go'day ee cambihii iyo qarihii iyo babaaygii iyo tufaaxii iyo canabkii isugu jirta qiimo yar oo runtii uu uga sii dad badan baa jira sokor qaba dad badan oo waxaa jira dabcan dhaydkooda u dhacaayo soo dhowow manooga waa mahadsan tahay maxamuud cabdinaasir soo faysane horta maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo shabeelle tv oo dhegeysiga yaraanteyda ilaa hadda aad ugu xiray khaasatan weliba adiga taageere khaas ah ku ahay ni horta istaadiyo muqdisho inaa imaado ayadana farxad gooni ay sii tahay rafaad iyo daal tiro badan kadib ilaahay wuxuu ii suurtageliyay inaa gudaha imaado niyow marka qiimeeyay kowda aan kulanka ugu horeeyay oo ciyaarta ay furmaysay qiimeena u imaaday ciyaarta wadaa ka ahay meeshaan ganacsi kama ahayn laakiin marka dambe haraadka iyo kulaylka iyo daalka oo ciyaartoyda walaa taageerayaasha ka mid ah markaa arkay waxaa go'aansaday inaa fruitkan keeno niyow fruitkan aniga xaruun aan leeyahay nin iska dhalinyara oo soo fikradan la imaada ahay alxamdulilah fikradeyda waxaa ku dadaalay habeen iyo maalinna u soo jeeda inaa hirgeliyo ilaahay oo ii suurtageliyey meelaha furay oo khudaartaas loogu imaahayo oo weliba khaasatan fruitkan bisla special u ah oo weliba fruitkana si toos beeraha loogu keenayo oo meelahan dhex looga keenaynin ayadana way taaba gashay bilowgeedana waxaa kasoo bilaabay gaarigacan oo yaala isgooska dabka qaybta hore kasoo horjeedka maqaayadda xamar kafe meeshaasaa kasoo bilaabay ilaa haddana uu ii furan yahay qaybtan hoosana gadaal dambaa ku daray fikradan dambaa marka waxaa suurtageliyey in maadaama tiktokna aan leeyahay oo bulsho ay ugu xiran yihiin inaa fagaaraha aa keeno oo fagaara ka hadal aa ugu daro isagana oo guuleystay oo waa tamaanta adiga aan isla fadhin oo isla furuudeyhayna marka inaba caadi maahan waayahay muxiidiin ma lagaa gataa marka taageerayaasha iyo sideebay khudaarta kaaga iibsadaan ma ku socotaa wallahi horta niyow dhalinyarada aaday u qalbi fiican tahay sometime waxaa arkay markii saas aa usoo istaagtid oo kale dada ayagoo waxba u baahneen ku dhahayaan niyow kaale saaxiibow dhiirigelin hal xabe isii laakiin ma u baahni laakiin darta maadaama qoraxda arag kusoo qaada rafaadka ani kaliya shaksiyadeyda aan kusoo galay adi maadaama waxaan aa soo gelisay waajib waxaa iga anaan u baahnay haab inaan gato dhiirigelin innaba caadi maahan dhalinyarada garoonka imaato weliba waxaa aad ugu sii mahad celiha xulkii hadda ka heray ciyaaraha koonfur galbeed barafagtii ahayd maantay leedaa ku xisaabtamay fahantay se u aragta marka inay go'aan qaadato wallaahi koonfur galbeed aadaa ugu xumaaday inkastoo qalad oo dhacay qalad qalad laguma saxo xulka kasoo horjeedana beryo ka ahaayo intay ku wada dagaalameen idda markay ka wada baxayeen qolka dharbadalashada rag wada faraxsan oo sheekaysay ahaayeen laakiin qadaraa dhacdo banaanka la isku helay laakiin go'aanka ay qaateen wallaahi nuuc waraba ahaadeen nuuca dadka dhanna ay ka xumaadeen ani shaksiyadeyda ka xumaado waaye ani qaasata markaa ka hadlo manooga ahaan ani Jubaland kasoo jeeda laakiin haddana ayagaa taageero u ahay laakiin taageero aan muuqanna ahay oo ganacsiga ku jiray laakiin macnaha ganacsigaaga maalinta ay dheelayso koonfur galbeed aad iskala socday miya isoo laahay waa laga gadahay waxaa soo labaysay galmudug xulka galmudug asagana barafagti waaye labadaas xul kulankay dheelayaan aniga hal saac subaxnimo garoonka iska joogay oo ku xisaab koonfur galbeed iyo galmudug waa laba xul oo dadkoodana dad oo yaani nolosha meesha adag may ka soo bilaabeen ma aqaane dad jabiga la socday ahaayeen way dhiiri gelihayeen oo maasha Allah boqolkii boqol dad oo waxa waay ku xisaabtamay ahaayeen
لكن قدر هذا عادي كله هذا وهرتي وحرجها سنة تدم بعيرنا إن سوق كورسين وقالت كده دعانا وصل كل إنا ورجها وما سنت هاي مركا ورئيسي طبعا وحنكوسو حرو يا حبدا نقرها هذا وما سنت عيارتنا وبرامن دون تمردو أيه سوف هاي سنة أرتو وحاد وقف راح سنة هاي ما ملك قران كسنة كان هستو أبدا دلني يرى بلا ولا دمات سلسلة وزارة دلني يرى يعرف وحرة كسو بلا محام برة إلا بروتوكول كيماو ما شاء الله سيدا اسكو حرنانت ايو اي وشقيه معنا سراكي شو هادو يريدس هل قف كاسو عمر سرقاله انت كلك هوريس لو ما هلاي امر كسيدا لسك دغيساي ولا نظاميه ولا غدها waxa leeyahay inta dhimana dhamaasirta ee dadkan ha loo dhimriyo qasatan qorxa la wada jooga dadku waa dhan yaro baashaana is dhaxgala loogu wada imaan maahan dagaal iyo colaad loo ma imaane waxa aad u sii codsan lahay maadaama dadkan wada dhan yaro ay yihiin saraakiish wala kulli waxa ka codsan lahay in dhanka xabada laga yareeyo wiliba qasatan dhanka xusunta qaciska marka lagu tuuray taageerayaasha oo la kala celinayo xamaasada qaadayso baasha inta lagu tuuray xabad in lagu tuuraa marka in la dhigaysa rajeynaya walaalkii guuleyso insha Allah in laga gataan rajeynaya fikrada aan la timid TikTok maadeena ugu qoran manooga fruud ay ugu qoran TikTok gaasna waxa waa 14 kun mar ahe soo feysan hadoo codkan deeyo waxa rajeeyaa 100 kun follower inoo gaari doona insha Allah.